wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland ayaa maanta xariga ka jiray qayb cusub oo kaliya lagu sifayn doono oo lagu soo kordhiyay dhaqtarka weyn ee magaalada Burco wasiirka horumarinta caafimaadka Soomaaliland Dr. Xasan Ismaaciil oo halka ka hadlay ayaa sheegay in adeegan kaliya lagu sifayn doono bulshada uu yahay lacag la'aan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaynu maanta Burco nasiib yeelanay in ka furro qaybta kaliya waa laga sheekeyay muddo badan baa Hargeysa loo tagi jiray gobolada bari oo dhan dhibaato ku qabay kililka shanaad sidoo kale maanta dowladka furay waxa weeye Hargeysa miisaankiina waa ka qaadaynaa dadkeennii uu ka dhibaatadii ka haysatay way ka nasanayaan waa alaab qaali ah waa qalab qaali saa ogtihiin u baahan joogto in gacanta lagu hayo dad gaar u tababaran u baahan in si gaara loo ilaashado qof walba u qaato inuu yahay ilmihiisii aad waxaan ugu mahadnaqay Ershad Maxamuud iyo muxsiniinta kale ee reer Birmingham iyo intii kale la shaqaysayba waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha sare Soomaaliland waa bilaash lacag laydinka qaadi maayo haddii laga qaado aniga toosi la soo hadal waa bilaash meel kasta loo iman karaa cisbitaalka miisaan badan kusoo kordhinaysaa agaasimaha dhakhtarka dhaktar cabdi suudi sidduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka togdheer dhaktar aadan malay iyo bare saabka gobolka xamse walaalaya ayaa iyaguna halkaasi uga mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay in adeegani hirgalo dadka xanuunsanaya keliya ugaana shaqaynayn keliya lagu sifayn jiray waxa weeye noo farxada in cisbitaalku qaybtan oo aan ka jirin gobolada bari ay maanta inagu soo kortay cisbitaalka magaalada Burco oo dadkeena xanuunsanaya Hargeysa u tagi jiray maanta shaqada halkaa lagu qabanaya runtii halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddidii nagala soo shaqeysay inay maanta noo horgasho sida qiimaha leh noola soo shaqeysay iyo Cabdi Yasiin iyo Maxamed ay ka mid ahaayeen iyo Cali iyo aad baan igaagu mahadnaqaynaa ilaa intii la furay cisbitaalka dhowr 1994kii maalintii ugu horeysay ee la furay qaybta kaliya waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida ka soo shaqeysay gudaha dibadda ugu horeeyo Cali Dhama dhaktar Cabdi Yasiin maxamed faarax guddi aan aad iyo aad baan u maqalnayaa ilaa maanta ilaa dibad ilaa gudo guddi ka soo shaqeysay waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka maanta nala jooga iyo bare saabka waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ninkii aan walaal ahayn ee ku soo tabarucay mashiinadan oo Arshad Maxamuud oo reer Birmingham oo mashiinadan inoogu soo tabarucay laba hore inoogu tabarucay Hargeysa labadii ugu horreysayna 2015kii Hargeysa geeyey guddida reer Birmingham ama khayaarta reer Birmingham ee iyaguna kasoo qayb qaatay soo gaarsiinta mashiinada halkan wax weyn oo gobolkeena kusoo kordhay runtiina waxaan uga mahadnaqayaa marka koowaad wasaaradda horumarinta caafimaadka oo aan odhan karo ilaa maalintii wasiirka cusub Xasan Ismaaciil iyo staffkan maaragtay maamulka ee cusub ee wasaaradda ee gobolka heer gobol ay yimaadeen isbitaalkeena Burco waxaa ka muuqda horumar weyn mahad Cali Goodir Star TV Burco